ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad ayaa waxay xukun ku riday nin la sheegay in laga helo hub sharci dara ugu waday magaalo ka baxsan halka ay maamusha dowladda Soomaaliya. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad Aadan Maxamed Awukar ayaa sheegay in halkaasi rasaastiisa loo waday ay ahayd deegaan lagu magacaabo Ciil Garaas. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وجود حكم محكمة ما أنت وتاريخ وتهي أفرطون بشكو يتونا لابوكن يولباطن محكمة إذ ماذا قلب سيدا قيبت الإحدانات وحي كده واقيسا حكم محكمة ما أنت وتاريخ وتهي أفرطون بشكو يتونا لابوكن يولباطن محكمة إذ ماذا قلب سيدا قيبت الإحدانات وحي وفريستي دعوة قابتك اللي هو يستي هذه السنة حسن علي قاس علي آدم إن مسلمه محل إساق صدن جرة كل شيء دقن دون فول كاسو حفيز كهران إذا ماذا قلب كسيدا غيبت الإحدانات كسو دعوية إنه كتر سنياي ورور كان بديد على الشباب لانا شقيه إسلامر كان لغو سو قبطي لغو بقول لغو بقول طبان إسجد حبو رساسة وآكف ورسبنا وقو وضي ألقرس وآي كتليان كو حدا نبديد على الشباب أساقو كو وضي موطول لبلغة اللي وأساقو اللي dood dheer kadib maxkamadda markay aragtay aadi uu soo gudbiyay xeerlaalaha ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad oo ku xusneed aayada 33 suuratu al-maida ee qodobka 221 xeerka qaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 1 iyo 64 xeerka qaabta ciidamada qalabka sida markay aragtay qiraalka maxkamadda looga horqoray ee sanaa uu ku qirtay in lagu soo qabtay 218 xabo rasaas ah oo uu waday al-garas oo ay ka taliyaan kooxda al-shabaab markay dhageysatay marqaatiyaashii maxkamadda loo horkeenay mid midna uu weydiisay marag furkooda markay dhageysatay gabagabada xeerlaalaha oo ahayd in eedaysan lagu xukumo xukun waafaqsan xeerka ciidamada qalabka sida markay dhageysatay doodii qareenka oo ahayd in eedaysan loo naxariisto loona eego sifaalaha dambiga fudee sidaas darteed maxkamadda waxa uu caddaatay in eedaysan Xasan Cali Gaas Cali Aadan uu yahay dambiile galay dambigii lagu soo ogay waxaana ku xukuntay 5 sano oo xabsi ciidan ah cidii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxa uu furan raafa Cabdi Casiis Haykal Raadiyaha iyo Telefishinka City magaalada Muqdisho.